Sida caadiga ah, muuqaalkan oo kale waxa uu ku bilaaban doonaa isku dayga ah inuu ku cabsi iyo argagax geliyo. Waxa aan ku sheegi doonaa inaan ka hadlayno buda cad oo sun ah, taas oo sababta daal iyo tabar la'aan joogta ah. Waxa aad si toos ah uga fakari doontaa inaan ka hadlayno heroin, kokawiin ama walxaha kale ee maanka dooriya. Kadibna, waxa aan ku sheegi doonaa inaan ka hadlayno sokorta. Markan, waxa ay kula noqon doontaa inaad heshay qodobka iyo arrinta laga hadlayo. Hayeeshe, waxa aan ku guuleysan doonaa inaan dareenkaaga soo jiidano. Balse, sidaas ma yeelayno mana samaynayno. Marna, isku dayimayno inaan sokorta garab dhigno maandooriyaha heroin. Taasi waa dhab. Balse, waxa aan ku sheegi doonaa in sonkortu tahay cadowgaaga koowaad ee cuntada. Isla markaana aadan garanayn waxa ay kugu samaynayso ama dhibaatada ay ku geysanayso budadan cad ama dhibaatada ay ku geysanayso budada macaan ee aad jeceshahay. Haa, waa caddahay, waa macaan tahay, waana dilaa. Sheekada budada cad waxa ay ka soo bilaabatay meel fog. Waxa ay ahayd kuna timid weerar iyo duulaan cusub oo Kirishtaanku ku qaaday dhulka la isku yiraahdo Shaam. Balse markan weerarku si walba waa uga duwanaa una khilaafsanaa kuwii hore. Kirishtaanku waxa ay heleen miro cusub oo aan jirin intii ay socdeen dagaaladii hore. Waxa ay lahaayeen mirahaasi dhadhan cusub oo aad u fiican, isla markaana aan horeyba loo aqoon. Hayeeshee, dhaqankaasi waa hantiyay waana qabsaday Kirishtaanka. Waa u kuur galeen. Kadibna waxa ay ogaadeen in dad la adoonsan jiray oo laga keenay galbeedka Afrika ay beeri jireen, dalalka Carabtuna ay soo saari jireen, ayna ka dhigan jireen, kuna daran jireen cabitaankooda koowaad ee qaxwada. Sidaas awgeed, waxa ay u rabeen noloshooda. Sidaas daraaddeed, hoggaamiyeyaashii Kirishtaanku waxa ay arkeen iyada oo sokortiiba qabsatay qaarad kale, isla markaana haysatay 300 oo sano. Sonkortii waxa ay gashay wax walba oo laga cuno Yurub ilaa ay gaartay cabitaanka boqoradii Elizabeth I. Ogow, waa shaahi Ingiriiska. Arrintu waxa ayba sii gaartay in boqoraddu ku dawaqdo ama ku wareerto, ayna ku weyso dhammaan ilkaheedii iyo gowsaheedii cunidda iyo adeegsiga sonkorta awgood. Kadibna waxay yimid cilmi baarihii iyo dhulmareenkii weynaa ee Christopher Columbus. Tusaale yar oo ka mid ah dalagga sonkorta ayuu ka soo qaaday gobolka Madeira ee Boortaqiiska. Waxa uu geeyay adduunkii cusbaa ee uu helay oo ahaa qaaradda Ameerikada Waqooyi. Columbus laba arrin oo muhiim ah ayuu ogaaday. Midood, waxa ay ahayd in dadka asal ahaan deggan dhulkaasi aanay ahayn dadka beeray geedka sokorta. Midda kalena waxa ay ahayd in reer Yurub ogaadeen in geedka sokortu yahay kayd weyn, isla markaana ay waajib ku tahay inay helaan xal iyo xeelad lagu faafiyo fayraska sokorta. Sidaas awgeed, waxa ay rareen oo daabuleen 12 milyan oo qof oo ah dadkii la adoonsan jiray ee Afrika si loo geeyo qaaradda ama caalamka cusub ee uu helay Christopher Columbus. Ka gadaalna, beeraha geedka qasabka ayay ku sameeyeen meel walba. Waxa ayna ka heleen lacag iyo dhaqaale ciidda ka badan. Fayraska sokorta ayaa u fiday si aan had lahayn, isaga oo haysta fulin iyo awood weyn oo uu ku faafo ilaa la soo gaaray 70-meeyada qarnigii tagay. Waa xilligii ay xanuunada wadnuhu bilaabeen inay ugu fidaan wadamada reer galbeedka sida dab xaaba helay. Si gaar ahna Maraykanka ayaa noqday dalka dadkiisu u dhimanayaan xanuunada wadnaha. Sababta iyo waxa ka dambeeya xanuunada ayaa la baaray. Waxa la ogaaday in masraxa iyo meesha dambigaasi ka dhacay inay tahay cuntada. Kadibna waxa la taxay oo la soo koobay liiska noocyada cuntada ee loo haysto inay ka dambeeyaan dhibaatadan caafimaad. Laba eedaysane oo ka mid ah cuntada
ayaa sababta lagu sheegay kow inay tahay dufanka ka dhasha kolesteroolka ee daga xididada qaada dhiigga iyo in balaayada ka dambaysa sheekada oo dhammi ay tahay sokorta. Sokortu waxa ay qalqalisaa mararka qaarkoodna laasha oo ay meesha ka saartaa shaqada hormoonka leptin oo ah hormoonka dheelitiradaregta. Halkaas waxaa ka dhashay dagaal degdeg ah, waa hardan dood iyo muran dheer oo u dhexeeya labada aqoonyahan ee kala ah Ansel Benjamin Key oo ah aqoonyahankii caanka ahaa ee cilmiga biolojiga oo u dhashay Mareykanka, iyo John Aitken oo ahaa qabiirkii cuntada una dhashay boqortooyada Ingiriiska. Taageeradii iyo garab istaagii ay sida hagar la'aanta ah u bixiyeen shirkadaha cabitaanada sokorta soo saara una siiyeen Ansel Benjamin Key awgeed, dagaalkii iyo dooddii waxa ku guulaystay Ansel eedihii la xiriiray sababta xanuunada wadnahana waxaa laga leexiyey sokorta, waxaana lagu dhajiyey oo loo saaray dufanka, halkaasna waxaa lagu bari yeelay sokorta. Budadii caddayd ee balaayada ahayd waxa ay uga soo baxday santuuqii ay ku jirtay si geesinimo leh, waxaana halkaas ka sii socday burburintii ay ku haysay bini'aadamka 30 sano gudahood. Waxaa laba jibaarmay heerarka cayilka 400% Mareykanka oo keli ah, Australia 67% dadku waxa ay la kufaa kacayaan cayilka, haddii 30% dadka ku nool adduunku ay ka cabanayaan cayilka, waxaa la filayaa in tiradu sii laba kaclayso ilaa ay gaarto 76% 20 sano kadib. Sonkortu waxa ay sababtaa xanuunka macaanka maadaama ay sabab u tahay korokoca saamiga insulinka oo ah hormoonka ka dambeeya soo saaridda dheecaanka enzim si loo furfuro borotiinada elastin iyo kolojiin oo ah labada walxood ee muhiimka u ah hagaajinta muuqaalka jirka. Sokortu waxa ay dilaysaa muuqaalka iyo bilicda jirkaaga, waana mid ka mid ah sababaha waaweyn ee soo ifbixidda finanka. Ma u baahan tahay daliil iyo xaqiijin. Macahadka daawada ee jaamacadda Leiden ee Holland ayaa cilmi baaris ku sameeyay 600 qof oo ka kooban labada jinsi ee labka iyo dhadiga, kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 50 ilaa 70 sano. Daraasaddu waxa ay soo saartay in dadka dhiiggooda ay ku jirto ama ku badan tahay sokortu inay u muuqdeen kuwa aad uga weyn dhab ahaan da'da ay jiraan. Xaddiga badan ee insulinka oo ku jirta dhiiggu waxa uu sababaa waxa loo yaqaano hoos u dhaca sokorta falgasha ee dhiigga, soo saaridda insulin xad-dhaaf ah ama tiro badan waxa ay sababtaa kala daadashada glucose-ta dhiigga, iyada oo haddaba shaqada maskaxdu 30 ilaa 40% ay ku tiirsan tahay glucose-ta. Haddana dadku waxa ay dareemaan in xaaladda awooddoodu hoos u dhacayso, isla markaasna aysan awoodin inay si fiican oo dhug leh uga fakaraan ama xoogga u saaraan hawsha ay qabanayaan. Sonkortu waxa ay sababtaa qalqal iyo shaqo xumo ku dhacda maskaxda. Mar walba oo aad iska joojiso ama iska dayso cunidda ama isticmaalka sokortu, jirkaaga ayaa dalbanaya sokor badan oo badan. Dhibaatada sokortu kuma ekaanayso jirkaaga oo keli ah, ha yeeshee dhibaatadu waxa ay gaaraysaa dareenkaaga, waxa ayna kuu keenaysaa niyad jab, murugo iyo diiq wada socda. July 2017 kulliyadda London ayaa sameysay daraasad ay ugu kuurgashay xaaladda 8,000 qof oo qaangaar ah, kuwaas oo da'doodu ka sarreysa 22 sano. Cilmi baaristu
waxa ay muujisay in dadka adeegsada ama cunaa in ka badan 60 gram oo sonkor ah maalinkii inay halis ugu jiraan ama ay qarka u saaran yihiin inay ku dhacaan murugo iyo niyad jab isla socda. Waliba in ka badan 100% sodon dadka adeegsada saami sokoreed oo ka yar intaas. Sababtu waa in kor u kaca sokorta ee dhiigu uu curyaaminayo shaqada iyo xiriirka dareenwadka maskaxda, waxa uuna ciriiri gelinayaa in shaqadaasi u dhacdo si nabad ah. Kor u kaca sokorta ee dhiigu waxa uu ku ciyaarayaa isku xirnaanta iyo wada shaqaynta dareenwadka ama neerfaha. Ha yeeshee, musiibadu waxa ay ka taagan tahay waxa jira qof aan rabin oo aan doonayn inaad ogaato arrintaas. Sanado aad u badan ayay shirkadaha soo saara cabitaanada ay sirka iyo sokortu ku badan yihiin, waxa ay maal gelinayeen cilmi baaris ciidda ka badan oo lagu taageerayay muhiimadda uu dareenka macaanku leeyahay. Waa muhiimadda faraha badan ee shirkadahaas. Sanadkii 2015 oo keli ah, baaris iyo hubin la sameeyey, waxa ay dabool qaaday in shirkadahaasi ay maal geliyeen 186 cilmi baaris oo lagu difaacayo sokorta, markii Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu isku dayay inuu si furan oo guud ahaan uga hadlo kana sameeyo talabixin iyo hanuunin ku saabsan sida loo adeegsanayo sokorta. Wafdi ka socda xukuumadda Mareykanka ayaa ugu hanjabay WHO in si dhammaystiran looga goynayo ama looga joojinayo maalgelinta Mareykanku siiyo Ururka Caafimaadka Adduunka. Ha yeeshee, internetka ayaa madaxa u rogay dhammaan dadaalada la xiriira difaaca sokorta. Maantana, baaqyada ku saabsan in laga dheeraado adeegsiga ama isticmaalka iyo cunidda sokorta ayaa buux dhaafiya caalamka internetka. Qatarta iyo halista sokorta ayaa meel walba gaartay. Sonkortuna waxa ay ka sii dhammaanaysaa hannaanka cunto walba oo caafimaad leh, maxaa yeelay 75% adeegsiga sonkortu waxa uu ku jiraa cuntooyinka fudud, waana halka saamiga ugu badan ee sokortu ku jiro. Ugu yaraanna sonkortu waa ku jirtaa wax walba iyada oo weliba aan loo baahnayn in lagu daro ama lagu qaso. Waxa ay ku jirtaa rootiga, cabitaanada, qudaarta iyo qaar kaloo badan. Dhaqaatiirta caafimaadka ayaa ka digaya sokorta, ciyaartoydana waxaa lagu dhiirigeliyaa inay iska badaayaan. Dadka iska joojiyay ama iska daayo cunidda sokortu waxa ay dareemeen kor u kac si tartiib tartiib ah ugu socda heerka awooddooda iyo inay si fiican wax ugu fiirsadaan ama xoogga u saaraan. Sidaas oo kalena dareenkooda ayay ku arkeen kor u kaca iyada oo ay dhinac socoto waxa dhammaan loo yaqaan luminta waajibka ah ee miisaanka badan ee jirka. Adigu hadda si wanaagsan ayaad u garanaysaa dhibaatada ay ku leedahay cunidda budada macaan ee aad jeceshahay. Haddaba, ma sii joogtayn doontaa cuniddeeda iyo adeegsigeeda?